hay’adda UNHCR ayaa gudaha saddexda xare ee qaxootiga dhadhaabuxa ay ka wadaa tirakoob guud ahaan lagu tirakoobayo dadka qaxootiga ku ah xeryahani dhadhaab. Haddaba, siday ku socotaa hawsha tirakoobka gudaha xeryahani? Sidayse u arkaan dadweynaha xeryaha tirakoobka ka socda xeryahani? Magacaygu waa Cabdi Maxamed Jaamac. Tirakoobka xeryaha dhab wuxuu socdaa si xawaare leh u socdaa, inkastoo maadaama iska badan yihiin habsanka dadka zaid u badan yahay. Waxaan ka codsan lahaa hay’adda UNHCR in habsanka si fiican dadkooda loogu hal maalin loo qoondeeyo oo ay ku xaroodaan. Marka ka waran dadka qaxootiga oo diyaargarowga ku aadan tirakoobka maadaama ay tirakoobku ku socdaan? Aad iyo aad ayay u diyaar garoobeen. Dadka saad u muuqatid meesha waa ujeedaa hadda si fiican ay u kala socotaa meesha. Marka diyaar garowgooda zaid waa maasha allah weeyaan, inkastoo iyakana diyaar u yihiin tirakoobka inay galaan dadka xeryaha qaxootiga dhab. Jaamku waxaa yeelay xaafadaha zaid iskugu batay iyo habsanka batay ayaa yeelay, waxaana ku codsan lahaa in la kala qaado dadka isaga. Aad iyo aad bay shaqada u socotaa, wayna fiican tahay, nidaamna way ku socotaa. Bologa dib waxaan maraynaa, CTM baa la mari hayaa. Shaqadiina aad iyo aad bay u dardargelinkeedna way socotaa walaalow. Aad baan u rajaynaynaa, diyaar garowgu ku taagan tahay. Isbuuci dambe waxaan ka rajaynaynaa inaan anaga aan galno Bologa, inaan shaqshan dhi ay tahay, aad baa ugu wanaagsannaa inaan galno. Shaqadiina si nidaam bay ku socotaa oo wanaagsan, oo wacagna way ku socotaa. Arrintaas walaalow, jaamku iskugu jira saddex balog afar balog bal iskugu yeeray, laakiin shalay iyo maanta hoogo yar shaqadii si nidaam bay u socotaa. Maanta waxaan arkaynaa inuuna jaam jirin oo dadkiina la kala qaaday, oo shaqadiina aad si wanaagsan ay u socotaa aan dareemi ahayna maanta. Waan dhawaahay, magacaygu waxaa ladhahay Axmed Abuukar Cumar oo ku nool dhagaxley, gaar ahaan baloga BC New Blog. Wallaahi sidaan u arkaya tirakoobka sidii loogu talagalay oo saxda ah uma socdo. Maalin walba saan markaa meesha dadna way imaadaan, dadna way galaan. Kaarkiiba in yar lee laga soo qaadaa baloggii si sax ma loogada qaado, ma loo dhammeeya balogo dhan. Sax waaye, jaam saa'id ayaa ka jiro, waayo dadka balog maalintii la dhaho baloggiina galaa imaada. In yar baa laga soo qaaday balog kale, haddana loo boodaya in yar, haddana saas loogu qaaday. Diyaar garow horta caadi waa, dad walba waqtigo inay imaadaan ee tirakoobka galaan way jecel yihiin, laakiin dad baa helo, dadna liisk waaba laga waayaaba si sax liiskooda looma soo qaado. Marka inta jaamku wax keeneen waa noocaas. Waxaan codsan lahaa in si sax loo sameeyo balog walbana sidii loogu talagalay, oo liistigooda loo yeeriyo, kadibna baloga kale balogaas ay iskugu xigaan sidaas loo wado. Laakiin balog aan balog kale lagu korkasin, taas ayaan ka jeclaan lahaa in tirakoobka lagu wado. Maasha allah, tirakoobka okay aan socdo, wallaahi walloo qalsaasay ma jira. Lan walba minaa balog sheeka galaaye, tirakoobka nadaam aan socdo. Tirakoobka maasha allah niyo sufayli sidii horra dhaamanyo, hadda okay aan ka diyaar galowni. Lan walba balog sheeka galaaye oo walloo jaamee mashquula ma jira. Bologa markii la diirilay minaa kuwaas aadi mina mise galaas sidii waagii hore dhibaatadii hore ma taalla. Dahab Qoole waa guddoomisada xerada Dhagaxley. Mar aan maanta kula kulmay goobaha ay ka socdaan tirakoobkani ayaan ka wareystay sida uu ku socdo madax ka tirinta bulshada xeryahani dhadhaab iyo dareenkooda ku aadan ka qaxooti ahaan. Magacaygu waxaa ladhahaa Dahab Qoole Cabdi, waxaan ahay kaamjee leedi Dhagaxley. Tirakoobku wuxuu ka bilowday shaqsin ee, haddana wuxuu marahayaa si waa shaqsankii afraad, si fiican buuna u socdaa. Maalmihii hore ciriiri farabadan iyo dhibaato farabadan baa ka jirtay, hadda laakiin wuu fiican yahay. Maanta si fiican buu u socdaa. Wuxuu bilowday bishii lixaad, wuxuu socdaa hadda maxaan ku dhahay, maanta waxaan maraynaa bishii tobnaad. Hadba sidii ay hawshu ku soo gabagabowdo unbuu ku dhammaanayay, waa waqtigaas anigu ma dhihi karo. Way jirtay oo isbuurasho way jirtay oo ciriiri farabadan baa jiray, laakiin maanta iyo shalay sidii hore ma aha. Way roontahay maanta iyo shalayto. Hadda waad arkaysa hoolka dad yar baa ku jira oo laba leyn ah. Awal hore aad iyo aad bay dadku ciriiri u ahaayeen, laakiin hadda maanta iyo shalayto aad iyo aad bay u fiican tahay. Si fiican bay shaqada u socotaa. Waxa weeyaan shaqsan walba markii lasoo dhejiyo balog bologaa loo soo dhejiyaa. Balog liidharadii baa taagan oo liistiga haysto. Shaqsan liidharadii baa la shaqaynayo. Aniga oo overall chain lady aba la shaqaynahayo, waan la shaqaynaa. Ugu dambeyn bishii Juun ee aynu kasoo gudubnay ay ahayd markii si toosa loo bilaabay madax ka tirinta bulshada ku nool xeryahani dhadhaab, waxaana weli si habsame leh gudaha xeryahani ugu socdaa tirakoobka qaxootiga, waana hadalheynta inta badan ay hadalhayaan bulshada xeryahani. Noordaar Xuseen, Muuqbaahiyaha Kalsan TV, xeryaha dhadhaab.